xafiiska shirkadda Golis ee magaalada Qardhe ee gobolka Karkar ayaa lagu sameeyay dayactir iyadoona qayb cusub lagu soo kordhiyay daafurka dayactirkan lagu sameeyay xafiiska shirkadda waxa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Karkar duqa degmada Qardho maareeyaha shirkadda Golis iyo maamulaha xafiiska shirkadda ee gobolka Karkar Cali Maxamed Hurre maamulaha shirkadda Golis ee gobolka Karkar iyo maareeyaha shirkadda Golis Cabdi Salaan Ciise ayaa si wada jir ah uga hadlay dayactirkan lagu sameeyay xafiiska shirkadda ee magaalada Qardho runtii saakay waxa farxad weyn noo ah daanahay shirkadda Golis ee farac magaalada Qardho in ay marti inoogu yihiin xafladan xarigjirida ah ee hoolka saliska ee shirkadda Golis Qardho ee dayactirka iyo decoration-ka lagu sameeyay inay nagala soo qayb galeen ee gudoomiyaha degmada ee maayarka degmada Qardho gudoomiyaha gobolka iyo Ilaahay mahadi wafdi ballaaran oo hoggaaminaya maareeyaha shirkadda Golis ee maareey Cabdi Salaam Ciise iyo wafdi hoggaaminaya oo ka kooban agaasimayaasha waxa kala duwan runtii fursad bay noo ahayd inay kulanka noocaan oo kale ah maanta xariga goynta ay nagala qayb qaataan maanta xariga ka jareyno xarunta cusub ee seeliska gobolka Karkar qaasatan degmada Qardho runtii waxaa sidoo kale wax lagu farxa ah inay xafladda ay ka soo xariga ka jaray gudoomiyaha gobolka isagoo ay dhinac taagan yihiin maayarkii magaalada iyo maareeyaha shirkadda iyo maamulaha shirkadda runtii waa mar labaad farxad kale sida ahaan guud ahaan waxaanu shirkadda Golis aanu nahay aanu ku dadaalnaa in aanu dhammaan xarumahayaga iyo adeegyadayada aanu ummadda u hayno meel kasta gaarsiino una gaarsiino sida ugu wanaagsan uguna qurux badan sidoo kale inaan shacabkayaga ugu adeegno meel ku habboon shacabka qiimaha badan oo sharafta badan waan u adeegayna gudoomiyaha gobolka Karkar iyo duqa degmada Qardho ayaa madaxda shirkadda ku amaanay dadaalka ay wadaan runtii waxay u baahan tahay wax kasta oo la sameynayo adeegga in la ballaariyo oo runtii waxa Golis ugu mahadcelinaynaa mar kasta si ay uga qayb qaato adeeg bixinta wadanka qaybihiisa kala duwan insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay wax badan ka qabtaan baahiyaha ka taagan qaybaha kala duwan ee gobolka Karkar iyo gaar ahaan iyo guud ahaan Puntland ka sheekeyn maayo waxqabadkeeda iyo howlaha ay ummadda reer Puntland u hayso waa aad baan ugu faraxsanahay in maanta shirkadda oo shaqadeedu qurux badnayd hoolkeediina la qurux badnaysiiyey aan meeshii qurux lagu daray ay isla noqotay waxaan rajaynaynaa inay quruxdaas ku sii socoto wanaagaasna ku sii socoto waana uga hadmadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba shirkadda Golis hawsha ay ummadda u hayso Cabdiqani Boos SBC Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel markasta iyo mar kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus